waxaan garanayaa wadankan markii aynu ku soo noqonay ay inoo suura gashay inaan wadankan ku soo noqono 2019kii aynu iska saaray dadkii burburiyay iyo cadowgii burburiyay waxaynu dhaxlay wadan burbursan waxa inoo badbaaday 13 dhaqtar ila ragow adaa ilmahan lagu dhalay aduu magacaagii xambaarsan yahay waa ina hebel waa ina hebel weeyaan inaad idinku qayb ka qaadataan oo markaad ilmaha yar masaasad iyo qasacad caanaha u keenaysaan hooyada nafaqeeya bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan marti sharafta meel dheer iyo meel dhowba inoo kala timid bahda caafimaadka wasaaradda caafimaadka madaxda ka timid agaasimayaasha ka yimid my colleagues from the United Nations agencies dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu munaasabadan aynu maanta isugu nimid waa mid waajib ina wada saaran hooyo iyo aabbo waxa bini aadamku ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inaynu ubad aynu keenno ubadka uu ina siiyo soo barbaarino soo korsanno si bini aadamku uu jiro waxa bini aadamku yahay warshadii suuro gelinaysay in bini aadamku uu jiro tarmo gaadho meel uu isaguna taranka uu ka qaybgeli lahaa ilmahan aynu dhalay ee hooyo aabo inoo dhaleen ee ilaahay deeqdaa uu ina siiyey waa shayga ugu khaalisan ee ilaahay ina siin karo waa naf nool oo ilaahay jirkeennii ku beeray isagoo caafimaad qaba neefsanaya nool inaga soo saaray halkaa marka ilmahaasu inaga soo baxo waajibkii inagu inagu soo wareegaya ilaahay wuxuu inoogu soo diyaariyey ilmahaa yare inuu helo naas hooyadii dhashay uu ka helo naas ay uga soo dhiiqaan dambarkii ilaahay halkaa ugu talagalay dambarku markaa waa maxay dambarku waa wixii ilmahan wixii uu cuni lahaa ee dambe ama dheefshiidkiisii u diyaarinaya u furaya baraya in jirkiisu dheecaamadii cuntada shiidi lahaa inay dhaqaaqaan dareemaan in shaqadooda ay bilaabantay bartaa dambarka ah ee uu ilaahay ibtaa yar ka leefo ilaahay intaa uu ka badin kari lahaa laakiinse waxa ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay intaa uu ilmahaasu leefayo inay u noqoto wax ku filan in jirka ilmahaasu uu bilaabo inuu waxii afka laga siiyey ila markii hore xundhurtaa laga siinayey xundhurtuu ka qaadanayay nafaqada ee wixii afka usoo raaciyey inay noqdaan wax jirkiisu uu daqiijin karo hagaajin karo ka faa'iidaysan karo nafaqo wixii jirna uu kala bixi karo marka dambarkaasu inta badan waynu khasaaraynaa qiimaha uu leeyahay ma garanno waxaynu u bilownaa hooya ayaya halkan soo orodda waxay tiraa malab baan afka ka siinay malab baan farta u darayaa qof kalaa yimaado subag yar buu siiyaa mid kalaa yimaado masaasad buu u keenaa mid kalaa soo ordo caano boodh u qooshaa mid kalaa soo ordo biyuhu halkan soo kululeeyaa waxa ay la ordayaan oo dhammi waxaa dhibaato ahayn ilmaha uma sidaan kharashku waaba halkiisii laakiinse wixii ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala maadaama aanay jirin cid ilaahay ka farsamo wanaagsan oo intaan inagu dhoobo kale soo qaadanno aynaan samayn karaynin ilmo kale inagu samaysan karaynin kaa ilaahay ina siiyey ee farsamadii uu kusoo kor lahaa inoo soo raaciyey ee uu hooyadii inoo soo raaciyey ayaa loo baahan yahay inaynu aamino ku kalsoonaano aynu isticmaalo ku dhiirano waxaan doonayaa inaan kelmadii laba ka idhaahdo caanahan aynu ilmahan siino horta xaggee ka yimaadaan waxaa laga yaabaa ri yar halkan ay ku xiran tahay dee ridaa waxa naasaheeda ka soo dhiiqaa
waxa lagu tala galay waxarta yar iyadu ay dhasho laakiin si qof bina aadama oo jirkiisu ka duwan yahay aan riyaha ka duwan yahay looguma tala galin waxa laga yaabaa in jaarkaga xagaaga xigaana sac ugu xiran yahay sacaasuna weeshiisu baa loogu tala galay maxaan ku raa harsha xagaata joogtana deenirigteedu baa loogu tala galay bina aadamku wuxuu ilaahay jirkiisa u sameeyey in caanaha hooyada ibteeda ka soo dheeqa ee dambarka hooyadeed ka yimaada in ilmaha bini aadamka ah lagu soo koriyo oo la siiyo si ay naasuhuna ay u dararaan oo ay isu bedelaan oo caanihii hagaagsanaana ay markaa ugu soo dhacaan haddaan dambarka laga saarin caanihii samaysmi maayaan oo naasihii samayn maayaan caano marka faa'iidada ay leedahay hooyadina waa u faa'iido faa'iiday u leedahay waayo naasihii baa warshadii bilaabaya caanaha samaynayay naaska hooyadii ugu soo ridayay ilmihiina wuxuu helayaa wixii loogu talagalay nafaqadii iyo biyihii iyo wixii soo korinayay ee ilaahay naaska hooyadii u soo raaciyay sidaynu ognahay maanta waxyaaba badan oo badda inoo soo mari jiray dee ma soo marayaan caano boodhaha laguma keeno diyaarad maraakiib baa lagu keeni jiray meelo fogfog baa laga soo dhoofin jiray waxaa laga keeni jiray New Zealand, Australia, Holland, Switzerland, meelahaas laga keeni jiray. Maraakiibtii maanta haddii ay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jira mantaqada awgood, maraakiibtii ma jiraan. Hadday jiraan waxaa kacaya qiimihii ay ku soo qaadayeen wixii ay noo keeni jireen. Marka waxaabaad moodaa inay inaga nasiibba inoo tahay, waayo naasihii hooyada ayaa waxay lama huraan waa caws jiilaal. Waxa aynaan markaba noo sidin. ee hooyadu dhabteeda ilmaheed intay ku qabsato u dhiijinayso ayaa dan inagu haysaa inoona dan ah marka kii xariirtii u iman jirtay ka raagi jirtay waa qushigii kii caanuhu ka raagi jireen ilmaha la siinayo ee shubankagu keenayaana waxaan leenahay faa'iidaa bay noo noqdeen waayo hooyadii naaskeedii ayaa fursadii helay waxaan doonayaa inaan kelmadna ka idhaahdo wacyigelinta hooyada waxaan garanayaa waddankan markii aynu ku soo noqonay ee ay inoo suuro gashay inaan waddankan ku soo noqono 1990-kii aynu iska saaray dadkii burburiyey iyo cadowgii burburiyey waxaynu dhaxalay waddan burbursan waxaa inoo badbaaday 13 dhakhtar tiro 13 dhakhtar ah ayaa dalka dhan u badbaaday mid iyo laba boor ma jooga mid laba Hargeysa jooga walaa mid Burco jooga mid halkaa meelaha jooga 13 dhakhtar ayaa 1990-kii inoo baaqi noqday maanta waxaa inoo jooga alxamdulillaah boqolaal dhakhaatiir baa inoo tababartay dabad ka yimid dalka tababar ku qaatay boqolaal haddaanay kunkiiba gaadaynin boqolaal dhakhaatiir ah ayaa inoo tababar qaatay waxaynu dhaxalay marka 13 dhakhtar inoo joogeen 18 umuliso waa dalka dhan waxaan hubaa in hoolkan oo keliya 18 in ka badan ay maanta imka halkan u fadhiyaan hoolkan yar keligii waxaa intaas inoo soo kordhay waxay gaarayaan marka aynu isku darno kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka inoo tababar qaatay 2,400 iyo siyaado ayay marayaan 4,000 iyo siyaado umuliso oo dalka oo dhan kala jooga oo dhowr meelood tababar ku soo kala qaatay waxay noqonayaan intaas oo 1,000 oo qof oo caafimaad oo bahda caafimaada oo cilmigii garanaya oo meel walba ka dhow oo 290 xanaano inoo kala jooga mahmid kale 290 xanaano inoo ka wada shaqeeya markaynu 13 dhakhtar dhaxalay 18 umuliso dhaxalay waxaynu dhaxalay 7 MCH baynu lahayn waa kan Hargeysa Centerka ah waa kii xabadii kale ee maxaga idaacadda waa tiyareeda iftinka ahayd 7 MCH baynu dhaxalay maanta 290 baynu leenahay waa wax ilaahay loogu mahadnaqo intaaba waxaa jooga shaqaale tababaran intaaba waxaa jooga dad farsamo iyo cilmi u leh naas nuujinta oo keliya maahee badbaadada caafimaadka oo dhan marka waxaan doonayaa
aniga oo waliba tirinay in kuwii soo bartay nafaqada aniga oo waliba tiradii haddana ay intaa haddana ku biiranaya kuwii soo bartay caafimaadka dawooyinka markaan ku sii daro kuwii bartay shaybaadka markaan ku daro kuwii caafimaadka guud bartay maanta ciidan inagu filan baynu haysanaa haddaynu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan doonayaa ciidanka ballaadhan ee mid walba qaybtiisa gaarkiisa takhasuskiisa gaarka leh haddana waxaan doonayaa inay cilmigoodaas isku soo biiriyaan oo ay ku daboolaan dabooladan la sheegay dadabooladan la sheegayo ay ku daboolaan way cilmi bay ku dabooli karaan aqoon bay ku dabooli karaan dad jacayl bay ku dabooli karaan iyo dal jacayl dalkeena Soomaaliland haddaynaan u turin haddaynaan dadkiisa u turin dal heli mayno sidii uu shalay u burburay ayuu mar kale u burburaya marka waxaan doonayaa inaynu mid yar iyo weyn inaynu horta ubadkeena meel uga soo wada jeedno koritaankooda barbaarintooda akhlaaqdooda kan yar markuu ii kaco ee naaska hooyadii uu ka weynaaday uu ordo ee aan malcaamad u diro ee aan dugsi u diro waa inaynu ilmaha barbaarintiisii farbarid oo keliya maahe akhlaaqdiisiina aynu ku darnaa edabtiisiina aynu ku darnaa soo korinaa dadkii la yaqiinay ee xishoodka lahaa ee maxaanku ay ahaan jiray dad ay ka reeban tahay ciyaala suuqnimo iyo waxyaabo bulshada dhaawac u geysta marka waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ku hadlaya bahda caafimaadka ku hadlaya bahda qaramada midoobay oo aan ka mid ahay maadaama pension weli ka qaato waxaan leeyahay inaanu meel uga soo wada jeedno waxaan hambalyeynayaa labadii maasha allah gabdhoodii halkan ka hadlay wacyigelinta wanaagsan iyo warbixinta wanaagsan naga siiyey dadaalka ay geliyeen ku la-eg iyo ku ka badan baan doonay inaynu wada gelinno oo aynaan is odhanin weliba ragow ina ragow adaa ilmahan lagu dhalay aduu magacaagii xambaarsan yahay waa ina hebel waa ina hebel weeyaan inaad idinkuna qayb ka qaadataan oo markaad ilmaha yar masaasad iyo qasacad caanaha u keenaysaan hooyada nafaqeeya hooyada caanaha ha cabto hooyuhu hooyada naasaheedu ha u kala shaandheeyaan ilmahan wixii iyada nafaqo u lahaa ha kala hadheen ee ay caano kale ku samayn lahayd wixii ilmaha u hagaagsanaana ay ibta uga soo baxaan oo ilmuhu ugu soo koro marka adaa ilmaha lagu korinayaa aabo idinkaa la ydiin korinayaa bulshoy idinkaa la ydiin korinayaa Soomaalilanday bini aadam adaa lagu korinayaa ilmahan koritaankiisa ka qayb qaado ilaaladiisa ka qayb qaado nabadgelyadiisa ka qayb qaado hooyadii soo koritaankeeda caafimaadkeeda waxa ilmaha u danaa umushana u dana baa la yidhi maahmaahdaasu been uma baxdo hooyada soo barbaari hooyada soo nafaqeeya hooyada caafimaadkeeda eega hooyada wax la qabta hooyada daalka ka ilaaliya waxaad ilmaha ula ordaysaan hooyada u soo mariya waan idin wada salaamayaa ilaahay waxaan ka baryay in horumarkaa ilaahay na siiyey iyo nabadgelyadaa wanaagsan ilaahay na siiyey in ilaahay inoo ilaaliyo inoo badiyo ina jeclaysiiyo dalkeenna wanaageenna nidaamkeenna suuro geliyey waxaan aynu maanta aynu haysano kelmadda keliya afkeenna ku bannaanay waxa weeyaan alxamdu lilah alxamdu lilah ilaahu adigaa mahadaale aada maanta tahaa halkaana soo gaadhsiisay waan wada salaamayaa hooyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu